waa munaasabad heerkeedu sarreeyay oo lagu qabtay degmada cusub ee Gubadley isla markaana loogu mahadcelinayay madaxda qaranka ee ansixiyay degmooyinka ku soo biiray gobolka Banaadir waxaa xafladan ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi xildhibaano wasiirro odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale ugu horeen waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kuwaas oo bogaadiyay aqoonsiga degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxaana ay sheegeen in horumarka Muqdisho uu sii baahayo ay keentay in caasimadu ay ballaarato horta meeshaan saddex degmo oo isku soo xigsatay oo isku dekreetaha timiday gobolka Banaadirna waa u baahnaay cawodhacdaasana aniga maalinacaasoo hadlana waxaan idhi degmada gobolka waa isku soo camakaduutay in degmooyinka ku xeeran ha lagu soo daro guddoomiyaha cawada waxaan ka codsaa inuu u loobangareeyo in degmooyinka afarta oo ku wareegsan gobolka Banaadir in gudaha la soo gelsho inuu baarlamaanka iyo madaxda ka sarraysaba ka codsado waa ka codsaha macayna beledka meeluu ku fidou rabaa waana wixii ugu dambaysa la magacaabay meel kaloo nooga dambaysa ma leh waana ku faraxsanahay inaan isheeg maxay ahayd ay gobolka Banaadir degmooyin lagu dhawaaqo saddex degmo maadaama aan ka mid ahay xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan ka mid ah oo qaran aan ahana guulaha ay dowladdu ku tallaabsanayso aad ayaan ugu faraxsanahay waana soo dhoweynayaa wax walba oo horumara oo ay dowladdu ku tallaabsato degmooyinka waxay ka mid yihiin meelaha ummadda kaabayaashu u ah oo lagu nooleyso dalka marka waxa waaye waa wax aad loogu farxo dhankiisa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa ka sheekeeyey sida ay ku soo bilaabatay degmadan waxaana uu sheegay in macno weyn ugu fadhiyo aqoonsiga Gubadley laakiin Cali Maxamed Geedi caawa macno gaar ah ayuu leeyahay goobtan waxaan farxad kale ii ah caawa meeshii aan dhagax dhigaynay sanadii ka hor oo sidee u ekeedan ogaa oo hadalkayga hadda la soo saarayna xusuus gaar ah ayay leedahay waxaa kaloo arrintan kutusayaa maalintan qataarmaya waxaan idhi degmo waa jeceshiina reer Gubadley laakiin degmo waxaa laydinka rabaa xafiiskeedii inaad dhistaan saldhigii booliiska inaad dhistaan maxkamaddii inaad dhistaan iskuulladii iyo isbitaalada inaad dhistaan ballankiina waa furyeeno waa la socdaya waa u hambalyeynaya gudoomiyaha maamulka degmada Gubadley Cabdullaahi Nuur Kaalibe oo hadalka qaatay ayaa isna u mahadceliyay duqa Muqdisho iyo madaxda qaranka waxaana uu ballan qaaday in kaalintooda ay ka qaadan doonaan horumarinta caasimadda cawada munaasabadan waxaa waaye mahadcelin iyo dabaaldega bulshada Gubadley guusha ay gaareen oo ay hanteen una soo hoyatay ayaa cawada waxaa lagu dabaaldegayaa xafladan cawadana waxaad arkaysid inay Gubadley degmo noqotay una dabaaldegayso shacabkii deganaay ee aad waxqabad fiican u qabateenna maantay ayuu ku faraxsan yahay waxaad qabateenna waa idinkaga hamalhayaan dhammaantiina waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin shacabka Gubadley iyo maamulka ganacsatada dhammaan isku duuban ee la yidhaahdo reer iyagana hambalyo waxaad arkaysiin guddoomiyaha gobolka dadaalkii faraha badnaay ee uu u galay inuu meeshaan uga tago inay degmo noqoto oo xafiiska markuu wareejinayo maadaama uu shalay la wareegay 17 degmo iyo 3 deegaan maantana uu wareejin doono 20 degmo guddoomiye waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay
ugu dambeyn waxa munaasabada ka hadlay duqaa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale oo sheegay shacabka goboleeyo soo dulqaateen balse ugu dambeyn caawo guushooday gaareen waxaan leeyahay goboleeyo waa kuuleysata aan leenahay caawo waxaan leeyahay deegaanka waa dulqaatayo caawo degmo oo ugu dabaal degaya marka habeenba meelay joogtaa laakiin waxaa la yidhaahdaa من جد وجد ومن زرع حسن إذا لواقع لها الإرادات برتان وابرتا عبد الله عثمان عداني شبل لطيفي مقدشو أبكى الدهب بلاس ولوغو سميه هبكي وغو عصر سنة واحد هاد دهال ميلكو وده هيلي كرتا لما ندهجي ده دهب شيل جروب هدهجو استعمالا يا أبليكيشن كالدهب بلاس وادهجي ده راد لوغو سو كردي كو بيحي كو إيبسا كو كايتسو دهب بلاس هبكى وغو عصر سن إياد كو معمولان كرتا لعاك تهدب